kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaan tiimba ku soo dhawaada warka fiidnimo shaqaal TV. Warka waxaa idin la socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idin kugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa xilli uu maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacaysay hoteelka Safari Park. waxa uu mar kale difaacay hindise maaliyadeedka sanadkan iyo qorshaha dowladda ee ururinta canshuuro dheeraad ah. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyay habkii loo maray kiiska dacwadda 36 ajaanib ah. wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey xaaladda Baardheere iyo Baladweyne. kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu duurka roonaa warkeena fiidnimo. haatanna ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. marka la isku soo noqdo wanaagsan aan ku bilaabay madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa xilli uu maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacaysay hoteelka Safari Park. waxa uu mar kale difaacay hindise maaliyadeedka sanadkan iyo qorshaha dowladda ee ururinta canshuuro dheeraad ah. madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa xilli uu maanta ka hadlayay munaasabad qaran oo duco ah oo lagu qabtay maqaaxida Safari Park ee magaalada Nairobi. waxa uu sheegay inay qasab tahay in la qaato go'aamo adag oo geesinimo leh. waxa uu mar kale difaacay hindise maaliyadeedka sanadkan iyo qorshaha dowladda ee ururinta canshuuro dheeraad ah. madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in maamulkiisa uu diiradda saari doono in waddanka uu adeegsado dhaqaale uu heli karo iyadoo la yareynayo deymaha la qaato, sidoo kalena dib u habayn lagu sameynayo canshuur ururinta si sare loogu qaado dakhliga. miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka 2023 iyo 2024 ayaa gaaraya 3.6 trillion oo shilin. Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in laga soo gudbay xilliyadii la adeegsan jiray xeeladaha dib u dhigidda iyadoo fashil laga cabsanaya. waxa uu intaasi madaxweynaha ku daray in dadka fulayiinta ah ay adeegsadaan cudurdaar. madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in canshuuraha uu soo rogayo maamulkiisa ay ugu dambeyn wax weyn ka bedeli doonaan waddanka. William Ruto ayaa Kenyaanka ku booriyay in ay guntiga adkaystaan marka la meel mariyo hindise maaliyadeedka Finance Bill 2023. waxyaabaha ku xusan hindise maaliyadeedka ee uu madaxweynaha difaacay waxaa ka mid ah in shaqaalaha iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan laga jaro 3% si lacagtan loogu biiriyo barnaamijka ay dowladda ku dhisayso guryo tayaysan oo qiimo ahaan la awoodi karo. madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in qorshaha maamulkiisa uu meesha uga saaraya xaafadaha isku raranta ah uu yahay mid aan laga labalabayn doonin. tani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha maaliyadda ee uu hogaaminayo xildhibaanka Molo Kimani Kuria uu diyaarinayo warbixintiisa kadib markii uu guddoomay in ka badan 1,000 aragtiyo ay gudbiyeen ururo iyo shaqsiyaad kala duwan. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyay habkii loo maray kiiska dacwadda 36 ajaanib ah. xafiiska ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu u gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir eed waafaqsan sharciga oo lagu eedeynayo dhammaan 36 eedeysane oo ka mid ah 3 ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin, inta kaleetana ay yihiin Iraaniyiin oo la watay 2 doomood oo kale ah Arsalaan iyo Balojistaan oo laga lahaa dalka Iraan, kuwaasoo ayagoo ka jilaabanaya kalluumeysi sharci darro ah ciidamada ilaalada ciidamada badda Soomaaliyeed ay kasoo qabteen hubyo eeriyadeeda badda ku aadan gobolka Mudug, kuwaasoo maxkamadda dhageysi kadib ay ku xukuntay iyadoo raacaysa eedii xafiiska usoo gudbiyey ee la xiriir sanaa xeerka horumarinta iyo maaraynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu saxiixay dhowaantan. waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raacaysa eedii xafiiska xeeraha guud u soo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba,
تاسو نقونيسا ودارتا جود صدح بقول سجاشن يلحقون أو دولار وحسيدو كلاهتا محكمة دوكو حكومتي مقدو صدن كون أو دولار أه أو لحريسن جلابشو أي سمايين إذا سنياشا يدومهاس ويكا سمايين حيبتكو آدن بوساسو وأيضاً كلون كي صارنا أي كجي لابتين محكمة دو أي مقلوب صارتي محكمة دو سيدو كلاتو حبراع عن تلقود حجري تلابوين كي إقادة وحوي هنا أمقع عوضة ترجمانيال ترجمان ما دام أيهين دادك لسوء إذي داد أجانبة وأفكا سومالي عن قرنين وحينا فهنسيسي أو لو أخري قفكا سو كمذا أيدي لو هيسي سيدو حبراع وقبو waxaan umada Soomaaliyeed u sheegayaa hay'adaha garsoorka dalka iyo xafiiska xaaladaha guud ee qaranka inuu ku filan yahay kuna filan yihiin garsoorku inuu ku filan yahay eedeynta iyo xukuumada lamaan eedeysanayaasha iyo dadka ku soo xadgudbaya badda Soomaaliyeed sida sharci darrada ana ugu dhex jira khayraadka umada Soomaaliyeed ee ku dhex jira badda waxaan halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darrada ka dhex wada badda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in hay'adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay waxaana kuwa ajnabiga kuwa lamidka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya u kaalmeynaya shatiyada khaldan ugu sameynaya caawinada sharciga khilaafsan u sameynayaan ayagana waxaan digniin u direyna inay ka fogaadaan farahana ay kala baxaan dambiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka umada Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinayo inay faraha kala baxaan haddii ay kala bixi waayaan natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in sharciga la horgeeyo sharcigana uu ku abaalmariyo xaq wuxuu u leeyihiin waxaana hadda calaamad u ah caalamka dhan u sheegaynaa in eedeysanayaashaas si cad ay u muujiyeen qalabka badda lagu waardiyeeyo oo la yiraahdo vessel monitoring systemka dalka doomaha sharci darrada ee ku jira taasoo aan ku bogaadinayno ciidanka badda Soomaaliyeed talaabada ay qaadeen ee la xiriirsanaa soo qabashada doomaha sharci darrada ah oo la xiriirsan kalluumeysiga sharci darrada ah oo gacanta kula jira waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale ka bayaamiyo maxkamaddu waxay la wareegtay labadii doomood ganaax waxay ku soo rogtay 36 sano mid kasoo kamid ah sodon kuro magdhabana waa la saaray laakiin in aysan dadka isdhahaya lacagta kalluunka lagu gaday iyo doomaha lala wareegay inay hore ka dhaqangelayso in dowladda gacanteeda ay soo gasho waxaan u sheegaynaa in habraac uu saa ka duwan yahay u furan yahay sodon cishuur cafaana u furan yahay eedeysanayaasha inta racfaanka muddada ku dhammaatana xukunka inuusan dhaqangal noqonayn oo uu noqonayo xukun xuquuqo kale ay ka furan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkani kenya moses watangula ayaa madaxda siyaasadeed ugu baaqay inay fursad siiyaan dadaalada dib u heshiisiinta gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkani kenya moses watangula ayaa madaxda siyaasadeed ugu baaqay inay fursad siiyaan dadaalada dib u heshiisiinta watangula ayaa hoosta ka xariiqay in arrimo la isku hayay oo laga heshiiyey awgood ay kenya ka badbaaday colaado dhimashooyin iyo weliba burbur tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo garabka mucaaradka ee azimio ay wacad ku mareen in haddii baarlamaanka uu ansixiyo hindi soomaaliyeedka muranka dhaliyay
ay inay abaabuli doonaan shacabka si loo sameeyo dibadbaxyo waaweyn gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in dastuurka waddanka u degsan ee la soo saaray sanadkii 2010kii uu qeexay muhiimada dib u heshiisiinta gaar ahaan mabda'a in murannada laga heshiiyo sabina oo baarlamaanka si magacaabida ugu biirtay ayaa dhankeeda isbahaysiga mucaaradka ee azimio ka codsatay inuu dib ugu fikiro go'aanka uu uga xayuubiyay jagada ku xigeenka madaxa abaabulka ee siyaasiyiinta laga tirada badan yahay iyadoo lagu saleynayo dib u heshiisiin waxay sheegtay inaynan ku caasin isbahaysiga azimio balse ay aragtideeda dhanka wada shaqaynta ballaarisay iyadoo qaranka u danaynaysa sabina ayaa xilkan laga qaaday kadib markii uu mucaaradka ku eedeeyay inaynan azimio daacad u ahayn wasiirka arrimaha gudaha axmed macallin fiqi ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyay xaaladda baar dheere iyo baladweyne oo gabadha xildhibaanada ay weydiisay inkastu uusan sharciga uusan xuseyn seshan gaarana la kacodsan karaa waan uga jawaabi karnaa laakiin haddii ay ku simi weyday xildhibaanada baar dheere waa loo gurmaday 20kii bisha saddexaad 24tii bisha saddexaad ayaa daadad ku soo rogmadeen magaalada baar dheere qixiyey dad qiyaastii 13,000 oo qoys ku dhow xogtaan helnay 27kii shir baan ku qabannay xalaneen iyo 29kii oo hay-adaha gargaarka oo dhan aan u qabannay waxaa aragtay ama diyaaradaha sodma ay geysay ayaa laga yaabaa inay ku xisaabsan yihiin laakiin waxaa la amray amar ra-iisul wasaaraha ka socda oo anigu aan ku matalayay shirkaas waxaa la amray dhammaan hay-adaha gargaarka oo dhan in wax allaaliya wixii ay hayaan oo stookdooda ku jira ama baar dheere ha yaallaan ama xamar ha yaallaan ama kismaayo ha yaallaan ama doolow ha yaallaan in la geeyo baar dheere la geeyo doolow wixii yaallo dhan waa la soo raray muqdishaa la raray kismaayana waxbaa laga soo raray halkaasaa la geeyey loogu gargaaray dadkii meeshaas ku baxsanaa arrinta baladweyne isma lahan baladweyne 245,000 oo qof oo deganayd baa banaanka istaagtay xagga xajmiga dadka iyo isma lahayn iyo musiibada 900,000kiiba magaalada baladweyne dadkeedii biyo baar dheere qayb ka mid ah la deganaa marka qayb laga qaxay oo dadka u rogmadeen laakiin baladweyne 900,000 dadkii deganaa banaanka istaageen oo biyuhu ay saadeeyeen marka xajmiga dadka dhibaatadu gaartay leekaanaysaa xajmiga gargaarkuna laakiin labada magaalo waa isku kaaya mid musiibadana wax rabaaniyay ahayd waana loo gurmaday waxayna fiidbaagga wuxuu ahaa 4-tii bishii 4-aad baan haddana shirka la galnay in dadkii la wada gaarsiiyey marakanaacadii iyo gargaarkii u baahnaayeen oo dhan taas marka intaasaan ku dhaafayaa arrinta uu ka hadlay xildhibaanka warqadaha uu yidhi prime ministerka iyo wasaaradda laba warqadooda isleh oo isku shaqaa ma ahayn isku waxna ka hadlaysa 40,000 xildhibaanka uu soo celiyey dib uu soo celiyey xaggee kuwa nool yihiin daafaha soomaaliya dhan bay ku nool yihiin laga soo bilaabo borome ilaa iyo muqdisho geesa xogtaan u malaynaya ayay ku nool yihiin dadkaas inta rajisgareysan hadda oo rajisgareeyey iyo inta u dhexaysa magaaladeena inta u badanse muqdisho yimaadeen oo dadka siriyaanka iyo yemanta u badan iyo sinsibaar laakiin dadka etoobiyaanka waxay joogaan boosaaso iyo ayay u badan yihiin hargeysiya halkaas qofka la aqoonsan waayo sharcigu ku qoran yahay sida laga yeelayo qofku haddii loo diido sifo qaxootinimo racfaan buu qaadan karaa maxkamaddu tegi karaa haddii maxkamaddu ay diido dee go-aan waxaa laga gaaray ama meeshii uu ka yimid in loo celiyo ama dowlado sare ay qaadaan marka sirtana waxaa loola jeedaa dee qofkan waxa weeye khusuusiya iyo privacy uu leeyahay privacygiisinaan banaanka la dhigin laakiin xogta looga baahanya oo dhan hay-adaha dowladda u baahan waa la siinayaa laakiin ma ahan sirtiisa in banaanka la soo dhigo la yidhaahdo jeneraalkii tigree ka dagaalamayaa noo jooga muqdisho ama xaggaa jooga joornaalada lagu soo qoro ama qofkii ka shaqaynayay uu ku sheekeeyo k
كاس ماهن لا سرته ولا لا لا يا حق بينه ليه سرته دين لا ليه لكن عدة حق أوله هذا بوربة وحق أوله أنا ولا لي ولا لي يا وحي أنت وضحوان هذه أبو ما سنتي ولو حاسيت توس أو دعوان إنسان ورك في دنيا شكل تي في madaxweynaha maamulka Jubbaland Ahmed Madobe ayaa sheegay caqabada ugu weyn ee haysata magaalada Kismaayo inay tahay biyo fariisin isagoo u sababay in biyo mareenadii oo dhan la wada dagay waxa hadda noo dhiman Kismaayo caqabada ugu weyn ee haysata waa biyo fariis sababtoo ah meelahi biyo mari lahaayeen oo dhan waa la dagay muddadii burburka ahayd ee dawlad la'aanta ahayd waxay sababtay in dulki drainage laga sameyn lahaa dulki biyo mari jireen magaalada naqshadeedu wax badan laga bedelo oo waxa halkaas xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshada qashinkeedo kale helibka uusku mari jiray intii la googooyo la jabiyo dhul laga wada dego la wada cabirta taasa markaa waxay tahay wax caqabada iyo maxnada ugu badan abuuraya waa iyada waxa sababta keenay maanta waxa laga hadlayaa phase 2 ga waxa loo baahan yahay bal inta drainage ka qaab loo sameeyo meesha qashinku marayo la helayo in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo markaas ay biyuhu laga qaadi karayo ama markaas baabuurha lagaga jiido ama ha loo sameeyo taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo dan guud waxay gashay dan guud baa gashay dadku inay wadadan helaan wixii loo mari karo dhan waa in loo maro meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu ururiyo si marka ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo jiidi karo waa inay shacabku ku talagalaan oo si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa sida daraaddeed mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay haddana qofka degan lagu tixgelinayo waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxa loo baahan yahay sida xal looga gaadhin waxaa ka daawadayaal qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toos ah kala socoteen telefishinka Shakaal TV intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo.